السلام عليكم كسو دوادا channel كيغي Amenabeauty maanta maxaan rabaa inaan ay tuso xijaabkan sidoo ii saaran ya aan rabaa inaan ay tuso xijaabka saana u yaalaa galaalina saas u yaalaa saana u yaalaa xijaabka gabdhaha aroosayaan amal oo maxaa lahaa artadawada beri oo loo saaray shaashisaarka or alindig loo xiraayo waxaan soo xirtay ambuur alinti aan soo xirtay saas oo yala ambuurka inta shul waaye this design I designed myself ana sameeyay hay design kan arooskayga xirtiyo ahay and hadda halfulfay is so big alhamdulillah xijaabkan saana u yala asxaabta fiyoolahan inta saas waaye intana zigzag badan oo wataa sida u jeedin zigzag aad u badaniya. What do you guys think? If you guys want to see it, keep watching. waxaa u baahan tahay xijaab gaduud iyo xijaabkan oo creamka ah hadda xijaab gaduud saanu u yaalaa maxaan sameeyaa waa soo laabaa lama laabaan kasoo dhigayaa xijaabka kabacdi maxaan rabaa galaalan kasoo gumidaa سان عمل هذا سان أصورها حجاب كان محاوي وتترارح حق سويريس أنا سو دحه كان انت سو قاده بينا كدجيه اوكي انت هاف ساسه نوتا في عمل واي عندما حنسميها كي او كريم كان سو قاده وسيجنا لما لابان كسو ديغا سلامتكي سانا كسو ديغا وسيجنا هسا سو سيكيا مدوغ انا لا اركال ربا ساس واي حبنا فهموسين كبعدي واسو قمدا وسجني مركا قمداني ماشى جيس قلقلي كبعد هدا دينا عقدود كدينا عقدود كاكينه دينا عاد كاكينه مركي صوصو بيسانا مركي نو اساس صوص ارتا سو كيسو صوصو يال كبعدي بين كان خاد ساسو دحه هاد قدودكيا سو قاده ساسو سو فره انت مركنا انت من كليجي انا انت اوصل دوين انت عمل عندني بين مصبارم كليجيا سوري اصحابتها المها وتكون مخلصين اوكي هذا صوريجيا لان انا كنا
هذا maxaa soo subay dhinaca cadka soo qaada dhinaca cadka soo qaadan koobi maxaan sameeyaa dhinaca gaduudka soo kal fur si fiican u kala soo fur sana ku dhajeenaa وجدمه هذا محاسو قاعد بينا سو قاعد عندنا جديد ككل جديد ككل اسكول جيا تتيبا لو باهنيا فرها هاي اسكالالي يكسر بينك كدورين maxaan sameeyaa pinkaasaan ka saaray maxaa rabaa hoostiisa inaan kasoo geliyo xijaabka maxaan diidaa gaduudka inaa cadka korkiisa ka marsiiyo haddii ka marsiiyo qool xumoo naqalaa marka gilaysan wax aad tolays amal markii oo ka dhig wax inaad tolos amal ka bacdi intaan soo geliyaa wax yelisa laga arkaa inta aan geliyaa biin kala qaada oo ku soo dhajiyaa biimaha ka xasadan ku dhajilay aday هذا بقى كاسة صنع نقدي قارتين وينو أسطرن تهاي هذا حاف كان نصو هري ساس ما هو ساس أقصى كالفرة وأسكو صلابة ساس أقوم نخلا هذا محارمنا قد كان قلال إنه نوض دوالا هذا نواسو قاده بين كلا سو قاده هدنا waa ku dhajiye biimaha ku buuxi aday hada intaan soo qaada hadana biin kala ku soo dhajiya marka xijaaban iska haasa wax oo tirada ka batay aroosa tagay amal ka soo dhaco look ayb amal hada intaan aan soo heer asxaabta intaan maxaa ku sameeynaa intaan hakbalbalina intaas biina ag ku siiyana mal arkay hada intaan oo soo heray waa soo qaada soo dhaha liisha ka dhig ag gacanta hado biin qaad fiyooraha bilaabunaa hada tak wakai. What do you guys think? Fiora de sas ka iya sas le so de ade pinkal le de kap kusi del so khat pin antak kaden kusi Antene pinkal le kusosur kanoo iga soo dhaco ujeedin si fiican ma u gelinin okay sorry guys, Hamza is making sound.
haddana pinka soo qaad haddana mid kale meeshan toolan yaa la arkin saas oo dhan انت saas oo dhan kan hoos markaad durayskiiso tricky way because good aku soo xaris ma goodkan qafiifkan leeway iska alaali dhuunti oo ka turin geeskan amin hadda inta noo soo heray meeshaas bina qaadana kan si fiican u toosiyay waayo ujeedin saana soo jiida waa kana xijaabka saana u ogiyaa fiyooraha waa dhadhameynay biin oo saan u yaalan soo qaada meeshan zigzagan kasoo bilaaba kabacdi biin yaran qaada hadda saas waa iga dhaqaaqa kasoo yiris marabo inuu iga dhaqaaqo duleelkan kasoo geliye hadda waa ujeedin saas waaye kan optional waaye haddii rabtiin iniga and especially haddii oo gabar aroosa tahay it will be nice hijaabaha saan u yaalo marada saas u yaalo khatar waaye beautiful mashallah ara madaxa markaan soo saarayne always fiyooraha galaashiisa marsiya because fiyooraha marabe inaa oo qarsoomo biin soo qaada oo kusoo dhajiye hadda maxaa rabaa inta biin kalaan ku dhajiyaa kabacdi biin kalaa soo qaada inta kusoo dhajiyaa qiimaha way badan tahay sorry guys laakiin waa u baahan tahay haddii oo wax qurux badan aa rabtaa maxaa leeyahay haraka xanuun ma laho hadda intaan oo soo heray biinaan soo qaadaa okay hadda maxaan sameeyaa because wuu dheeriyaa xijaabka intaas oo lalaabaa hadda sharxaadka dhinacaan usoo marsiye sharxaadka inta saas oo dheh markuu saas ay tahay maxaan sameeyay biina pink safety-ga soo qaaday waxaan subay xijaabka iyo dharkayga hoos isku soo qabsalee haddii rabin hoosa pinka ka soo geli kartaa hadda ani tusaay leewaa ani tusowaa okay hadda meeshaan dheerkan oo soo heray meeshaan jaawa soo lalaabi inta saasa u lalaabi kabacdi biinaan kusoo dhajiyey sidaa arkaysin soo u dhaqaaqin waxaan soo saaraa garabkaa soo saaraa soo oo u dhaqaaqin oo ahay kabacdi pink iska laale markaa geliyeysi waa kaay biin qurux badan dukaanka sii weynayaan jabiibo waay kanaa soo qaada hadda
واكنا انت الانسان نقطة هاي انت الانسان واعية يريد ان تصل قلال نواكنا وباكنا سانو ويالا انت لساس ويالا ورحنا معها واو ما شاء الله تبارك الله ما ده قلال انه استرونيا ساس ويالا فيورهني جبيبة beautiful نعينا وحولينا horto aan aad ugu halay especially gabdhaha aroosiska oo guurka ah oo maxaa laha maanta oo garaaska loo soo xirayo amin ini dhaqmeedka aan cambuur waaye aan ka toshti aan design aan sameystay waa cambuurkan markii aroosa design aan sameystay hada holo falo said baay bas baa ka shooqay ugu talgalay gaduudkii cadka iyo kabsaarkan oo gaduudka asaas sharaxaadka ah ugu talgalay especially gabdhaha oo guurka sidee u arkaan oo cajibo hada qof caadi daawo xara kala amal diracna xirata mis ambuurish kaftaanka asana u saaragta kalarka adiga xirataay laakiin ana maanta saana ugu talgalay saana ii qabsatibo ما شاء الله تبارك الله aad u jeclaaday sida aan u jeclaaday inay hob ina u jeclaatiin xijaabkana waa kana gabadha damka la soo galiyay intaan xabad dhan waa asturaniya inta dhan wuxuu noqolaa wax oo koofi amal saas u laalaacayo suunkeeda dahabkani dhaq in loo soo siiyo geedkan dhaqab loo soo siiyo ma ogsaani ku tusaahay ujeedin ma ho inta dhaqab loo soo siiyo waa kay intaas nasaas soo noqolaa misaasa la soo dhahaa saas suunka dahabkani intaas loo soo geliyaa khatar waaye asxaabta suunka dahabka mis hadii silsilad tahay mis hadee tahay kuulo in lagu soo xiro khatar beautiful ku soo baxay hadii oo calaan saar amal ay tahayna oo maxaa laha meel fadhiis amal ina loo soo xijaabka loo soo saaro khatar ah xijaab saan amal ah laga qariya dadka saasa loo soo yeelaa سنة أفتي ما يصدق خورح ما هو خرطو أنا قاعدة أوجعلاد I hope سيدا أنا أوجعلاد إني أوجعلاتين حجابها كلام سمي كان different way because كان زيكزاجي سابدا كلارك وأسد ناف مي always إنه حاجة كلارك أو أنت مرايا حجاب كلام دوالة سو قرح بدن سو نخدم I hope you guys love it and هذا هجعلاتين فيديو كان and thumbs up يسوبي and subscribe ماشي جديد كتابة بيل كتابة بيل كمحاول مركز داتاوتين فيديو نسوي فيديو وني سو جارة معنيهيسي هدي السؤال وحقي قبتين هوس يوسو قرأ سيدا أركو ونيجي سو جوابه إن شاء الله وحدي ربتين أو ناس مايو قرحنمها حجابها ميك أبكا لبسكا ID هدي ربتين هوس يوسو قرأ إن شاء الله إن شاء الله فيديو نكسو سو بدونا واني ديرجليا إن شاء الله سيدا أوقتين إن ما قبا هوايا هاي ياركي he makes sounds because wax ma maqlo dhigool waaye alxamdulillah and wakay always maxaan idhalay chapipa always stay chapipa and hadda maxaan idhaa mac salaama guys bye